kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada falanqayn kooban oo aan ku samayn doono barnaamij ku saabsan dagaalka u dhexeeya wadamada geeska Afrika oo aad moodo inay sanadihii ugu dambeeyeyba ahaayeen kuwo labalabo isu hardiyay waxaa soo badanayay sanadihii la soo dhaafay colaadda u dhaxaysa qaar ka mid ah wadamada dariska ah ee ku yaala geeska Afrika kuwaasi oo dhammaantood ay isu geeyeen ama dagaalkooda ku bilowday kala aragti duwanaansho siyaasadeed iyo isbedello ka dhacay maamulkooda waxaa dib u soo cusboonaaday mar kaleeto xiisad colaadeed oo u dhaxaysa wadamada Suudaan iyo Ethiopia xilli gobolka ay ku sugan yihiin ilaa afar wadan oo kaleeto oo iyagana xiriir fiican aysan lahayn ama aan lahayn marka loo fiiriyo guud ahaan xaaladda jirta Suudaan iyo Ethiopia in muddo ah way kala nasanayeen laakiin hadda ayaad moodaa in xiisad cusub ay u bilaabatay khilaafka xukuumadda Khartoum iyo Addis Ababa in muddo aba waa u taagnaa iyada oo hadda u muuqdo mid cirka isku sharar waxaana laga cabsi qabaa in ay xaaladu isu beddesho gacan ka hadal iyo weliba xiisadda oo marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa بيانا كسو بحي أرور كهميدو غافريكا ولبدا دل باي حبنو كيهين يا لغو عود صدي إن حيسادا لحكاميو لبدا ودن اي ولا لها وعين اي خلاف كودا وحاليان سي نبدا يا لغو يري بيان كاسي وكو كسفدنا قدوميها أرور كهميدو غافريكا اما ايو موسافا كيما هامد إثيوبيا iyo Suudaan ayaa isku haya muran la xiriira xadka labada dal dhowr jeer oo horana waxaa dhacay weeraro dhiig oo ku daatay oo ay labada dhinac isku eedeeyeen midba midka kaleeto in uu isagu soo qaad dagaalkani ma aha mid hadda ku cusub laakiin dadku waxaa laga yaabaa in aysan wax badan ku weyn waxyaabaha ay wadamadani isku qardoofeen dalka Ethiopia ama wadamada Ethiopia iyo Suudaan waxaa u dhaxeeya muran dhanka xuduuda oo muddo dheer soo jiitamaysay madaxdii kala duwanayd ee wadamadaasi u kala dambeysayna marba si ay ku xalin jireen laakiin mas'uuliyiinta hadda jooga ayaad moodaa inay arrintaasi iyada ku guuldareysteen maadaama Suudaan uu military haysto afgambi ku qabsaday ama Cumar Xasan al-Bashir halkaasi ka tur halka Ethiopiana uu nin dhalinyaro ah oo loo arko inuu isbedelo dhowr sameeyey uu gacanta ku haya xilligan xukunkeeda waana mid keentay in odayaashii waxeerin jiray markii ay meesha ka baxeen dagaal ay foodeys uga qaada labada dal ayaa waxay ku muransan yihiin gobolka lagu magacaabo Al-Faqsha dawladda Suudaan ayaa sanadkan goobta xuduuda labada dal u daad guraysay military tiro badan kuwaasi oo ay doonaysay inay Ethiopia culays ku saarto Al-Faqsha oo ku fadhida dhul dhan 600 oo kilomitir ayaa ah dhul ku fiican dhanka beeraha waxaana ku nool dad fara badan oo shacab ah oo beerahaasi intifaacsada waxaa marar badan goobtan oo dagaal ku dhexmaray beeralayda labada dal Ethiopia iyo Suudaan weeye waxa uuna u dhaxeeyay xuduud aad u dheer taasi oo dhan 1600 oo kilomitir xuduuda waxaa horay u calaamadisay dawladihii gumeysiga ee Talyaaniga iyo waliba tii Ingiriiska oo labadaasi wadan kala haystay warkaasi madaxda Suudaan iyo Ethiopia ayaa marar badan ka wada hadlay sidii xal waara looga gaar lahaa muranka labada dhinac ay isku hayaan ee dhinaca Al-Faqsha ku saabsan dhanka kale waxaa Suudaan iyo Ethiopia khilaaf ka dhaxeeya amaba khilaafkan ka dhaxeeya si kiciyay biyaxireenka weyn ee Ethiopia ka dhisayso wabiga Nil kaasi oo sidoo kaleeto saameyn ku yeeshay guud ahaan xaaladda saameyntana wadamada ku jira ay ka mid tahay wadanka Masar wabiga Nil ayaa waxa uu maraa dalalka Suudaan Masar iyo dalka Ethiopia Suudaan iyo Masar wuu darisaa ayaa ka wada tirsan ururka jaamacadda carabta waxayna muuqataa in ay isku fakar ka yihiin arrintaasi marka la fiiriyo Ethiopiana ay dhinaca geliyeen iyagoo isgarabsanaya dadka dalka Suudaan ayaa inta badan ku tiirsan biyaha wabiga Nil oo beeraha iyo weliba dadkaba ay isticmaalaan waana sababaha keentay in ay Suudaan mar walba ka xumaato tallaabooyinka la xiriira biyahaasi
marka laga soo tago Sudan iyo Ethiopia gobolka waxa isku haya ilaa iyo 4 wadan oo kale oo labo ay isku dhacsan yihiin amaba ay kala aragti duwan yihiin dowrkii sano ee la soo dhaafay waxa marar kala duwan soo shacbaxay xisada diblomaasiyadeed oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ilaa iyo haddana aan xal rasmi ah laga gaarin bartamihii bishan Juun ayuu mar kale soo cusboonaaday khilaafka labada dal kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu ka baxay shir uu madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta isugu yeeray safiirada ku sugan wadankaas maadaama oo mudaxileedkiisu uu gabagaba yahay una ka tagayo xilka si uu dardaar buuxa wadamadooda la xiriira uu siiyo Soomaaliya ayaa ka carootay in safaaradaasi lagu soo daray ama safiirada wakiilka Soomaaliland oo jooga wadanka Kenya taasi oo xukuumadda Muqdisho ay u aragtay talaabo xad gudub ku ah madax banaanida Soomaaliya guud ahaan Kenya ayaa maalintii xigtay raaligelin ka bixisay in calanka jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland oo kasoo muuqday goobta taasi oo ay u arkaan inayna marnaba suurta gal ahayn ama baysan ahayn wax la qaadan karo ilaa iyo hadda ma jiro heshiis toos ah oo labada wadan dhexmaray oo ay ku xalliyeen xiisadda u dhaxaysa oo dhowr sano soo taagnay deetan iyo markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukunka la wareegay amaba markii 2018kii wixii ka dambeeyay waxa arintan xudun u ah muran dhanka badda oo u dhaxaya labada dal isla markaana ay imika kiiskiisa gacanta ku hayso amaba maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo magaceeda loo soo gaabiyay ICJ kaasi oo ay mar hore to go'aan ka soo saartay muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan socdaa ku dhawaad 10 sano waxa uuna ku saleysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac laakiin Soomaaliya hadda waxay aaminsan tahay in ay guul weyn gaartay kadib go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ kaasi oo dawladda Kenya lagu sheegay in ay ku khaldan tahay talaabooyinkii kala duwanaa ay qaaday inkastoo xilligaasi ay dawladda Kenya si toos ah u qaadacday arinta ku saabsan dacwada badda dalka wadamada kale too iyaguna isku haya geeska waxa kamid ah dalalka Djibouti iyo Eritrea waxa u dhaxaya muran dhanka xuduuda oo muddo dheer soo taagnaa isagana Djibouti waxay ku doodaysaa in ay dhulka Dumayra iyadu leedahay halka Eritrea ay qabto fikirka kaas ka soo horjeeda xadka labada dalna ilaa iyo hadda waxaa jooga ciidamo xoogan oo labada dhinac isku dayo hore oo dhacay laguma guuleysanin in xal laga gaaro muranka xuduuda ee labada dal u dhaxeeya waxaa la sheegayaa ama la sheegaa in dalalkii dhacay sanadkii waxaa la sheegaa idaahdee in dagaalkii dhacay sanadkii 2018kii ee labada wadan dhexmaray ay Djibouti gacan ka heshay dawladda Faransiiska oo ah dalka marka la fiiriyo Djibouti horey u soo guumaystay heshiis military oo taariikhi ah ay wada leeyihiin balse Faransiisku waxa uu sheegay in ciidankiisa aysan dagaalka ka qayb qaadanin marnaba taas waxa diiday garafkana ku dhufatay Eritrea oo iyadu marnaba aan garwaaqsanayn in Djibouti uu kaliyeed ay dirbaaxa ku dhufan karto Djibouti waxa dagaalkii u horeeyay looga dilay 9 askari 6 kalena waa laga dhaawacay Dumayra waa goob aan inta badan dadku wax badan ku ogeyn waana halka ay wadamadan isku hayaan waa deegaan jasiirada yar oo badda ku yaala waxaana degaha qoomiyadda canfarta oo ku nool wadamada Djibouti Ethiopia iyo Eritrea waa meel muhiim ah gaar ahaan dhinaca marinka badda marka la fiiriyo muranka labada dal weli wax xal ah lagama gaarin isla markaana waxaa labada dhinacba xuduudooda ka jooga ciidamo badan kuwaasi oo halkaasi ilaaliya wadamada dhammaan ku yaala geeska ayaa hadda moodaa khilaafkoodu inuu marba marka ka dambeysa waji yeelanayo
inkasta oo Soomaaliya uu isbeddel ka dhacay haddana wali ma jiro talaabooyin loo qaaday xal iyo wada hadallo rasmi ah oo ay ku heshiinayaan Kenya iyo Soomaali sidaas la mid ah waxaan xal u haynin xaaladda Eritrea iyo Djibouti waxa kale oo iyaduna wali taagan dagaal iyo xiisad maalmahan si toos ah u soo cusboonaatay taasi oo ka taagan xuduuda u dhaxaysa Sudan iyo Ethiopia gaar ahaan Al-Faqsha oo ay horey isugu hayeen muranka dhinaca biyaha ee Masar Ethiopia iyo Sudan wali isaguna waa lama taabtaan oo waa u taagan yahay waxaa loo arkaa in xasaradahan iyo khilaafaadka xoogan ee wadamada geeska u dhaxeeya oo xaaladda si cakiri doon inkastoo uusan ahayn wax si toos ah u soo shaacbaxay dawladda Djiboutina aysan si toos ah uga hadlin waxa iyadana la aaminsan yahay in uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Djibouti taasi oo Soomaaliya ay eedayn kulul u jeedisay Djibouti xilli la isku hayay waxyaabihii ka dhacay xuduuda Soomaaliya iyo Kenya oo markaasi urur goboleedka igad oo u kuurgalaya Djiboutina ay qayb ka ahayd waxayna dawladda Soomaaliya xilligaas u arkisay Djibouti kala safatay waddanka Kenya.